الرويب كقاطع العيا علوينا وهذا ميسان الله تكيشان ضوض يال هلك سيدة توسكا نقود داوانيسان والتلفشن خرق الصوماليات هلك أن كسوكونا هاي واحرة دمائي ويكسوكين كوتيدة تطويتوانات ايقمان توسكا كركر ورد كالعاه لباد يافارات ايقمان توسكا كركر وعيدامو جيدا هوري عشرة لما إلاوان هاوغوديك قواريتا الشباب يجون الأركوبات ويقول تقال من قواريتا كلوا وين كيني كوماندوس أرليو أولدي عوادلو كات كاد عادوغو الله آمينانا هاي مانتا وفتي سراكيل اه او كاميني حريلالي وحيينك محكمة دا عيدة مدى محمد حسين عمر او كمقع عرير حريلالي سني يحدق للتالية شيغابوكر او كميدة سراكيش وعيكلينتا ايا مانتا كورمير كوتكي حير الدماني ويكوسوكيهين كوتيدة تضيطونات اي كمان تاسكركر وحان وفتيك سراكيش هل كان كسو دوي تالية حسن داير حسن او كميدة سراكيش كركر ايا كون سودوين تكتب سراكيش هل كان كلها اللي بقولال ciidamada kumaanta iskorkor ah iyagoona saraakiisha ugu sheekeyay ciidamada xeerarka ciidamada la dhaqanka bulshada iyo ajirka laga helayo la dagaalinka qabaarista alshabaab hadii aad iska dhaqaqdo ee magaaladaada aad gasho taliyahaaga amarkiisa laantis ko waa ciqaab dambiya ka dhalaayo adigoo magaaladii dhex joogo hadii aad wax disho ama lagu dilo ama aad wax dhaawacdo maxaa faa'iido sameys wax faa'iido oo sameys ma lan magaaladaas amar diida hadda inta hub u qaadato wax ku sameeso taliyanka ogeyn oo bilaafa sax waxa qaadanaysa ciqaab kale qofka hadii aad qoray ku daagto waxa ku sameeyay isku day dil hadii aad xabad ku riday xabad ku dhifatan waa badishaan marka qofka haduu qof dilo ama dil u geysto maxaa iman karo in la iska daayo imaanayso sharciga loo horgeynaa maxkamada loo horgeynaa wuxuu qaadanayaa ciqaab lama rabo asgariga walaalka ay xerada kula joogo inaad qoray ku taagto oo aad kula ciyaarto waa qofka kaliya ee maanta kuugu dhaw qofka kaliya maanta kuugu dhaw ee hadii ay dhibaato ku gaarto dhaawacaaga qaadaya meedkaagana qaadaya askari shaqahaayo hadii xerada la soo galo ciqaab ka dhalinayso xeradaasi hadii ay ka dhacaan dhimasho iyo dhaawac aanba burbur hanti ciidan hadii ay ka dhacdan ciqaabtu way sii saaideysaa marka waxaan ka digaynaa askarta koolbardiyaha saaran ama shaqa ee loo idmay inay ilaaliyaan xeradaas ee qaarkood moobeelada wan xbiidka haddii xeradaasi la soo galo dhibaato ka dhalato berri ma ogeyn ma laga yeelayo ciqaaba ka dhalinayso waxaan rabnaa marka ur labaad iyo ur afraad qoraxna waa fadhisiin waxaan dareemaa wax badanna feela taagnadeen waxaan rabnaa ugu dambeyn inaan idinkula dardaarmo leedin sheego leedin faro habdhaqanka bulshada aad u tagi doontaan iyo kuwa magaalada joogaba in aan hagaajino maxaa yeelay haddii hal askari oo ka tirsan ciidanka xoog oo qalad yar waxaa la leeyahay ama oo qof dhaco waxaa leeyahay maxaa la leeyahay askarigaasa waxaa leeyahay lama dhahay maxaa la leeyahay askari ka tirsan militariga dhibaato sameeyay leeyahay soomaaliya waxaan rabnaa marka magaceena iyo sharafka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inaan ilaalino qofka shahiidka wuu nool yahay laakiin anaga ma dareemayno ilaa agtiisa ayuu ku nool yahay shuhaadadii gorgor ka baxday ayaan rabnaa inaan maanta mar kale aan dhahno khayr allah siiyo dad ahlu jannaa waaye maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay duubaa liman qatalahum uu qataluuhu qof la-aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilan bay dilaan waxaan leenaa marka dadkii ku shahiiday halgankii lagu xoreynayay dalkankeennaa dadkaas shuhaado waaye kuwii ku dhaawacmana ayagoo nadiifa oo xubnahooda dhammaystiran yihiin oo qiyaamaha u markhaati kacaya dhinaca xabad uga taal dhiigga ayagoo ka dureero ayay ilaahay agtagayan subxaana wa tacaala markaas ayaa loogu shafeecayaa shabaab waxaan ku eedeynaynaa waxay tahay inay diinta islaamka beesheegaan soo ma annagana eedeen waxay noqonay haddii tinteena si kale u jirnaato kitaabkanaa gacanta u gelisa ma kugu wallaahi baa dalka inaad difaacaysa haa ma kugu billaahi baa inaad difaacaysa haa ma kugu tallaahi baa inaad diinta islaamka u dhaqmaysa haa kitaabaa gacanta gelisa inaad ka run sheegtaa laga raba wax walbo diinteena islaamka ogoleen hadday tahay mukhaadaraad hadday tahay tinto si qaabdana loo jarto hadday tahay wax kaloo maala yacni min xusni islaami lmari tarku maala yacnih ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam islaannimo wanaagga waxaa ka mid a inaad ka tagto waxyaaba maala yacniga ah oo adduunyadaadana wax kuu tarayn aakhiradaadana wax kuu tarayn markaas sidaas leeyahay ciidan foolxun uma jeediye laakiin dhiirigelin ayay iga tahay waxaa ognaa geesinimadiinii halganka aad soo marteen
waxaan la soconaa waxaan ognahay go dheegla mar aan tagay masajid ay ka sameysteen ururkan oo ahaysan jeclahay waxaan ugu tagay oo dheegle masajid weyn ayaa uga sameysnaa waxaan la soconaa in dugsiga quraan ay ka furan yihiin deegaanka xeerayaha joogtiin oo quraanka lagu barto ayadoo lagu amal falaayo khayru kuman tacallama alquraana wa allama kiin in kugu khayrka bada waa midka quraanka barto dadkan si baro waxaan ognahay in 104 boqolkiiba 99.5 ragaan ay xifdisan yihiin qofka xaafid quraanka ila weyneeyna ila weynintiisa kamid sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa idin weyneeyna waa idin xoo ah ixtiraameyna dad sharafan ayaa tiin quraankana ina ku dadaashaan oo lagu tartamaan rabnaa la yiraahdo bisha ramadaan marka la gaaro tartan ka qayb qaadataan ur iyo horinhor u tartantaan quraanka ugu tartantaan dalkan idinku idin suga waxaan ka rabnaa marka waxay tahay ilaahay ka cabsataan dalkan saa ugu dhaaratayn aa uga run sheegtaan oo khawaarita aad xoo hal haadi hal hebsha ka dhigtaan rabaa khawaarita marka aragtaan bir noqotaan shacabka marka aragtaan isxaan u fashaan guryaha marka baareysaan dadka idan weydiisaan xoog dadkan lagu gelin yaa ayuha alladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahliha waxaa la rabaa dadka marka guri gelaysaa inaa idan weydiisaan qofka guriga mas-uulka ka dhaadaan aniga askari gorgoraan ahay askari kumaandoosoo dowlad waqti ku bixisaan ahay qof muslimaan ahay xaaraan ma raba gurigaagana baad uguma socdee waajibaad qaranaan fulinooya ila fiiri gurigan laakiin daa tira ani waxaan rabaa ii bannaan deegaankan gal waxaan rabaa samaynaa daa tira in lagu habaaro ayaa imaanayso qofka madluumka oo la habaarkiisana saddexda ducadood aan la habaarkooda la aqbalo ducadoodan la aqbalo oon la soo radin ayay ka mid yihiin saadaam cabdulla siyaad telefishin qarka soomaaliyeed xero damaayo magaalada muqdisho